قدومي كحجين كلا بعض حسب قتلة الدل كان هي كل مية محمد حاجي يوسف وابي وما توريس خاصس يي تلفيش كم ذا حبنان بولشة يا وحى وكال لقاد عاد حسب هذا معارض كيسومار لا نقاد عند ديوان جلنت مدينة جاها يسقى سيدو كلنا قدومي وابي وحسب هذا معارض كيسومار لا نكويد يين عقبة يكويهن ديار جرا وشجين لو قد ديار جرو يدور شوي كصوص عدا محمد حاجي يوسف وابي قدومي كحجين كلا بعض حسب قتلة dalkan haye kulmiye arintaas ka hadlaya ayaa wax weydi adiga oo maasteen bulsho tv ta ku saabsan qadcaada xisbiyada mucaaradku ay qadaceen diwaan gelinta muwaadinka waxa leen arintaas waa yaan darruntii in xisbiyada mucaaradku qadacaan oo hor istaagaan oo iyagu carqalad ku noqdaan hanaankii iyo habkii ay u socotay doorashadu laba waxba aan islahayn in xisbiyada mucaaradku yiraahaan xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu waxay dub u dhigayaan doorashada oo ay arqal gelinayaan iyo habkii ay u socotay doorashadu iyo xeerarkii fudayn lahaa inay hor istaagaan oo iyagu ku noqdaan carqalad labadaas inay kala daayaan ba wanaagsan waxa ay hortaagay in waxa weeye in muwaadinka la xaqiijiyo waa kuma qofka codaynaya xeerka muwaadinku inta ka tarjumaya waa inta dadkeena waa ogtihiin inay qurbajoog u badan yihiin ma codeeyo qof aan markiisa hore aan citizen ahayn ama Britain choog ama American choog ama Germany choog dunida oo dhan choog laga codeeyo marka hore waa inaad haysataa in wax cadeynaya citizenkaaga tiibaan ka duuleyna ma waxay doonayaan inay codeeyaan hindi iyo yemeni xisbiyada mucaaradku halaydiin tiro koobo oo ID halaydiin siiyo dadkii Soomaaliland halka ay diin codeyn lahaa waa hadii aad doonaysaan inaad maxay tahay aad doorasho tartan ma hataa in carqalad ku noqdaan inay fududeeyaan weeye labadaan halka la daayaan inay lahaan dubba loo dhigaya iyo inay xerarkii iyagu carqalad ku noqdaan labadaas isma qabato gaadhay inta lagu qaangaadho 16 jir taysiinaya waa inta taana waxaa lagu gaari karaa inta voter registration lagu qaadan karo bay tana qaadan karta marka 6 bilood way ku badan tahay si wacan baa looga bogonayaa in ka yar baaba lagu qaban karaa inta kale wax lagu talagalay in lagu saxo wixii khaladaad ay imaada way soconaysaa waxaan aaminsan yahay xisbiga kulmiye waa naqaanaa khasaare iyo faa'iido labadaba 18 maan laga helay 18 kuma ku helay imkana waan soo dhigayna hadaa wax isla haysaan almiidan wasa laakiin aku ma yaraysinana xeer iyo idinka kordhintu xaggiina kayban baan leenaa anaga xaggee kayban maysee.